iyada oo waqti xaadirkani lagu jiro horantii xilliyadii ay uun jireen roobabka gugu ayaa markii ugu horeysay gudida abaaraha ee degmada Tugwajale ay gurmad ka galeen dadka barakacayaasha ah ee ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiilay gaar ahaan degmada Tugwajale isla markaasina baa gaarsiiyay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku sugan deegaanadaasi si ay xoolaha intii ugu hadhay abaarta iyo dadkuba ay uga nabad galaan roobabka gugu ee hadda ka uranaya guud ahaan dalka waxa ugu horeynna ka warbixiyay deeqdani gudida abaaraha ee degmadaasi Tugwajale idanka ilka weyn hoostiisa anagoo soo guurtada u qaybinaynay bacihi si ay roobka magaraansa ariga ay uga dul dhigaan marka ay daruurto ay ku daado bacihi soo aad u taal daran marka imika calaa aqal baan ugu leexanaynay amaanta waxaan ku hamiyay waxa igu warwar badnaa waxaan ariga dul dhigo haday daruurtaas maanta daruurto marka taasina weynahay mahadii marka waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii bixiyey ee ugu deeqay magaraansa lahayn hantidaasi walaalahood inay ugu badbaadiyaan adhiga ay taalka daran leh bacaha ugu deeqay wallahi dadkii baaqiyaadkii u hadhanaa maanta haddaan bac lala gaadhin aada bay dhibtood u badnaanaysaa marka waxaan markaa mahad badan u celinaynaa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland iyo guddida kaalmada ee Tugwajale taasoo wallahi aada ay ugu mahadnaqeen markay arkeen fadka iyo bacaha nuusidna qof walba qaar baa farxadda qaarkood ilmeeyeyba marka qabr dhowtay markaanu soo marnay ilmay keentay oo ilaahay baa saas nagu ogaaday marka arrinta noocaas aanu socon waay wixii deed dhukayaal dhamuu dhamaaday markaa sidaa ugeed bacaneen xukuma gaadhiso markay waxaanu siinay kun iyo kontan adhi iyo qoys baanu bacaa siinay de intaas saddex laabkeed baa afar laabkeed baa hadhay waxaas wax dee dadkii kafeynaya maaha marka waxaan ugu baaqayaa walaalayaal inaan dowlad ahaan iyo shacab ahaan isla kaashano isla kaashano oo aynu imika bacaa gurmad bacaa ka gaadhno annagoo ah guddidii waxaan qaybinaynaa baco loogu talagalay in adhiga roobka laga saaro waayo xoolaha way jilicsan yihiin aad bay u jilicsan yihiin sida aa ka arkaysaanba maaragtay telefishinada iyo maaragtay shaashada runtii xoolahaasi markaa waxay u baahan yihiin in la jiriyo roobka laga ilaaliyo si aanay u dardarin dhinaca kalena waxaa iyaguna ka mahad celiyey qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah ee deeqahani la gaarsiiyey waxa weeye haddii aanu nahay dadka abaara keentaga jiraana degmada Tugwajale ee waxay naga caawiyeen biyaha oo si joogtaan lagu shubi jiray labadii cisho mar loo shubi jiray iyo raashinka oo qaybaha dambe si fiican lagu keenay iyo ugu dambeyn markii roob soo joogsaday imika loo keenay bacihii waalid maxamed jaamac fogaan aragga xorta Star TV degmada Tugwajale inta baanu ku haynaa